waxaan rabaa halkan inaan idinku cadeeyo sharcigan oo maanta ina hor yaalla. waxaa lagu soo celceliyey guddiga khayraadka iska leh. markaan rabaa inaan maalinkii horena aan imanaynay waxaan filaynay inaanu qayb ku leenahay maxaa yeelay sida badan waxa weeyaan sharciyadu cross-cutting waa la iskala shaqeeyaa laakiin markaan buugga si fiican u akhrinay sharcigan annaga shaqo kuma lihin batroolka hadda walaalkii iigu horeeyay halkan taagnaa wuxuu yidhi laguma soo lifaaqin arrimihii lagu heshiiyey kaas waxaa la yidhaahdaa resource sharing agreement oo baydhaba lagu soo heshiiyey batroliam loguna waa mid kale marka qoladaas annagu kuwaas anaga gaar noo yihiin waa khayraadka waxaan rabaa marka inaan caddeeyo sharcigan aada bay su-aalihiisu iigu soo noqnoqdeen waxaan caddaynaynaa inuu yahay sharci aanay ku lahayn guddiga khayraadka waxaa sharcigan shaqo kuleh guddiga maaliyadda strictly wuxuu ka hadlayaa canshuuraha hadduu canshuuraha ka hadlayo waxa weeyaan annaga waxaan leenahay waxaan rabnaa hadda inaan create gareyno soo saarno sharcigan dhiggiisii oo ah policy and procedure technical oo ah habraacyada markay timaado shirkad investors ay waddanka soo galaan petroleum law-ga keliya enough maaha waxaa kaloo rabaa what is the policy and procedure-ka lagu hagayo haddii dhulka hoostiisa maxaan ku raahdaa loo tegayo khayraadka ama dahab ha loogu tago ama batrool ha loogu tago ama macdan kale ha loogu tago annaga kaas waa inaanu ka annaga hadda inaan curino nalooga fadhiya kaa annaga curinayna laakiin markay noqoto canshuur annaga markii ay wasaaradda batroolka ama wasaaradda maxay ahaytay guddiga khayraadka canshuur shaqo kuma lihin waxaa taa loo daynayaa wasaaradda maaliyadda waa inaad saxo aada ogaataan waa mahadsantihiin.